dowdladda waddanka iiraan ayaa si rasmiya u sheegtay inuu geeriyooday madaxweynahoodii ibraahim ra'iisi haddaba waa kuma ibraahim ra'iisi waxa uu ku dhashay mashaad oo ku taalla waqooyi bari iiraan halkaasi oo xudun u ah muslimiinta shiicada waxa uu ku soo bartay cilmiga diinta isla markaana lagu tababaray machad ku yaalla qun macalimiintiisii wax soo bartay ee culimmada u ahaa waxaa ka mid ahaa khameniga iminka iiraan ka taliya kaas oo ah mas-uulka keliya ee talada waddankaasi uga sarreeyey hore waxa uu soo noqday madaxa cadaaladda iiran waxaana la filayay inuu noqonayo ninka beddelaya ayatullahi cali khameni oo da-diisu ay jirto haatan shan iyo siddeetan sannadood cumaamadda madow oo ay shiicadu isku qadariyaan ayaa madaxa loogu duubay iyadoo maqaam gaar ahna la siiyey isla markaana uu ka mid noqday dadka dooranaya hogaamiyaha ugu sarreeya ee iiraan intii uu ku guda jiray laamaha caddaaladda iiraan waxa uu gacanta ku dhigay kaysas muhiim aha kuwaasi oo waaye aragnimadiisa kor u qaaday sanadkii okii ayuu yimi caasimadda tehraan isagoo sannadkii aadii kuofaroobakiina noqday xeer ilaaliyaha guud ee waddankaasi ninkan ayaa lagu tiliyaa inuu ka mid ahaa hogaamiyaasha siyaasadda iyo dhaqaalaha ee iiraan kaasoo haystay balaayiin dolarka maraykanka ah isla markaana ahaa ilaaliyaha maqaamka imaamka rasa oo ah imaamka sideedaad ee shiicada sanadkii laadii kuyoobaaaankii ayaa loo doortay madaxweynaha iiraan isagoo beddelay xasan ruuxani waxaana la aaminsan yahay inuu ka mid ahaa dadka sida weyn uga dambeeya bashar al asad-ka waddanka suuriya